xubno ka mid ah weynaha xisbiga mucaaradka ee u ciidi ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadda ee dalka iyagoona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in doorashada madaxtooyada waqtigeeda lagu qabto haweenweynahani oo isku jiray xogayaal iyo sidoo kale haweenka xisbiga mucaaradka ee u ciidi ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa Muuse Biixi Cabdi tolay buu leeyahay ree hebelay tolay yaa reer abtiyay Soomaaliland bari ilaa galbeed xukuumadda dhabteeda ayaad ku tiiftaa bari ilaa galbeed Soomaaliland iyagaa ku doortay iyagaa ku codeeyay iyagaa kursiga ku saaray maantana isbaad ku wada dalkii Soomaaliland waa qolo qolaysay waa qabiilaysay waa taashaysay dalkii ummadiina bari iyo galbeedba way ku arkeen waanay ku ogaadeen haliyaygii loo doortay maad noqon waxaad noqotay haliyaygii dumiyaha Soomaaliland xilki loo igmaday ninkaasi wuu wadi waayay ha iska dhigo xilka ha iska dhigo doorasho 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 sheegayaa in xukuumadii ay inuu idmanay ama dadkii sharciiga inay ku soo dabaalaan baa mushalkan xarkaha goostay waxay ku milmeen siday mucaaradka uga saar lahaayeen saaxadda siyaasadda dad aan sharci aan haysan oo aan cidii maxaa ku dhacday aanay hirgelinina ay ku buuxiyaan boosaska xisbiyada mucaaradka taa miyeen yeelaa xisbiyada inay may baabayaan taana waxaan idin sheegayaa inaynu dhan uga soo wada jeedayno dalkeennu maanta xaaladdii xumayd buu marayaa maatideennu way baqteysaa layrkii oo u dambeeya laynagu kiciyey sixir bararkii waynu la soconnaa dowladdii la rabay inay ku taankaantaroosho baayac mushirkay ku soo celiso halkii ay muhiimaddu ahaan lahaydna waa taas doorashada madaxweynaha oo aan dhicin doorasho ururo inay dhacaan diyaar miyaynu u nahay madaxweynaha waxaynu leenahay madaxweyne xaqa ilaahay ha ku garansiiyo waxaanu diyaar u nahay inay doorashadii madaxweynuhu dhacdo diyaar ma u tihiin in doorashada madaxweynaha ay soo horayso doorasho ururo miyaynu diyaar u nahay waxa weeye madaxweynaha waxaynu leenahay madaxweyne dalka ku soo dabaal sharciga ee Soomaaliland madaxweyne si aan dalkeenna inqilaab iyo dhibaato toona uga dhici waxaanu doonaynaa wixii aynu lagu dastuurka lagu kala qaatay inaad ku asdayso oo doorashadaad soo horayso to xisbiyadu ku xigaan ayaanu jecelay madaxweyne haweeye dastuurka la iska baryi maayo nabadgelyada la iska baryi maayo hanjabaad iyo dahdacna afweyna waxa lagaga qaaca halkuu maray looga halkoo maray tiyaa barhaalooga kaasi waa kaa innaga xisbigeenna dhilba adag buu leeyay taageero badan buu leeyay miyaynu ka tagnaa miyaynu ka tagnaa maxusba kale aynu uga tagnaa maxid kale aynu taageernaa Faysal Cali weeraade nabadgelyadu ka taliya adaa u dhaartay adigaa u dhaartay qurantada dhaka maraysana dhaho Soomaaliland adaa mas-uulka madaxweyne madaxweyne waxaan kaala hadlayaa sixir bararka aan ogeynba adigu aad ka jawaabtay tiraa halkii ugu liidatay buu marayaa maatidaadi dabkay saarantay dayartii Soomaaliland oo dhulku u ballaanayay oo meel walba la dejin karo ayaa buulasha ku bakhtiyaya qaar baan guryahooda waxba ku karsan caruurihii baa dabka saaran bukaajiiftadii baa dhakhtar weyday oo dhakhtar lacag bilaasha weyday nin walba lacag ma haysto taajiriintii baa sii daysay aanu ma garanay macnaheedu sii daysay ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay tasan uu waafajiyo tuso in ilaahay tasan waafajiyo madaxweyne waxaanu ku leenahay oo noo aad iyo aad kuugu boorinayna oo ku leenahay noo qabo maxaan ku dhahdaa doorashada noo qabo
marka madaxweynaha iyaga waxaanu leenahay karaamada ha iska qaadin, sharafta ha iska qaadin, ha noqon madaxweyne taariikhdu ka tagay, doorashada waqtigeeda inoo qabo ayaanu leenahay madaxweynaha. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaalila. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.